السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ دا وضي الدمانتي بميلك استوى تشوكتان كسو دوا دا وركي تلفيشك عالمي يونيفرسال وسيطو سيدين كيمانيا استوديو سمقال دا هرقيسا وركا واحد نسو عدسين سانيقو آساقل مصطفى حسن نور قد بدا وركا دا وضي الادكم مغلي دونتان ايا وحا كمدا رئيس الوزارة دالك سوماليا ايا وحا ومان تفوري شركة عافمات دالك سوماليا كاسيو اي كسو قيب قلين ما مولادا كتير دالك سوماليا madaxweynaha Soomaaliland ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdigii baarlamaanka Kenya ka socday ee Soomaaliland booqashada ku joogay gudigii qaban qaabada shirweynaha qaran ee wadatashiga Soomaaliland ayaa maanta shir jiraayd oo ay si wada jir ah u qabteen waxay sheegeen in aanu shirkani waxba u dhimeyn Soomaaliland xisbiga nabadda iyo dimuqraadiga ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilay shirkii jubooyinka iyo sidoo kale booqashadii madaxweynuhu ku tagay magaalada Jowhar ee xarunta shabeelada dhexe intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warkaan idinku hayno intaynaan u gelin isagoo fidsan aynu ku hakano qadar xayeysiisa رسل وزارها دلك الصومالية عبد فارح شيردون ساعد أيام أنت فري شركة عافمات كدلك الصومالية كاسي أو أي كسو قيب جلين ما ملذة كتير دلك الصومالية وريها يجهاني حاتم محمد أي ففاين تورك النوجس ودرت مجال المقدشو shirweynaha qaran ee looga hadlayo caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa waxa ka qayb galay dhaqaatiir Soomaali ah oo xarumo caafimaad ku leh gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwa ka kala yimid wadamada caalamka kuwa oo soo gaaray gudaha Muqdisho iyo dhaqaatiir ajnabi ah ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho shirkan ayaa waxa furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid waxaan ra'iisul wasaaraha u madasha ka jeediyay qodobada ka hadlaysay doorka dawladda Soomaaliya kaga aadan caafimaadka dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sidoo kale madasha ka jeediyay ahamiyadda kulankan ugu leeyahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho caafimaadka ummaddu waa waxa dawladda u ah ummad kale istaagto qofka caafimaad dabiin waxba ma qabsan karaa ummaddan caafimaad dabiin wax soo saar ay yara tahayso mana noolaan karayso sidaas daraaddeed caafimaadku wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu horeeya ee ummaddan burburtay in laga dhiso u baahan wasiirka wasaaradda adeegga bulshada dr maryan qasim oo wasaaraddeeda ay hoos tagto wasaaradda caafimaadka ayaa halkaasi ka sheegtay muhiimadda ay leedahay helidda shacabka soomaaliyeed caafimaad wanaagsan caafimaadka mas-uuliyiinta ka hadashay waxa intooda badan ay sheegeen in caafimaad darada ka jirta wadanka Soomaaliya ay qayb ka yihiin amni darada ka jirta wadanka han xaji maxamed universal tv muqdisho madaxweynaha Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigii ka socday baarlamaanka dalka Kenya ee ku sugnaa Soomaaliland wariyaheena cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa faahfaahinta warkan nooga diyaariyay magaalada hargeysa kulanka madaxweynaha Soomaaliland uu la qaatay wafdigan isugu jira xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Kenya iyo waliba mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi ayaa ahaa mid ay albaabada u xinaayeen isla markaana ay saxaafaddu dibadda ka taagnayd markii kulankaasi uu soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yunis iyo Mrs
آنی کانا او حلی باند کمی دا برلمان کتال کاسیکی نیست نمر کانه هوگامی نیست وفته گنی کسوعان مقاله ده هرگیسه. و قرن وزیر که وسارد داری مهدی بدی سومالیان محمد بیحیونیس آیا کور بیحی و حیابی های وفته گن کودا حلیان مدحونه ها سومالیان. مدحونه ها یه دولت سومالیان یه شعبی که سومالیان آدی آدی وسو دویین ولاد دوزن ماتن وسو قوغی ود کنی. علاقات که کنیا یه سومالیان و علاقات عقیم در و مدبدن شری و تاریخیه. وحنا هل كان كوضا هذا اللي مانتا وفتيكا هل كان تحتوي ذا الحيدة إن أي لبضا وطن أو لاري وحيا لبضا وضا قبصدا دولة الصومال لان أذي أذي وحن باريسي لبطا ذي قرحي كدعي وسكيد أذي أذنا وحن أتاقرينا ونساك تاقينا مدحوينها أهورو إيا حق درها أي أي سي سي دو وطو وحيا بها بدانا نقوضا هذا اللي وحكم ذا ترافكي صومالي لان وآه مد آدی آدیک دگوه و آن را همه دولت ایکینیا یه دولت ها چارکی رسید دک دگه دولت سومالیلند هوش داروگلان از که ایکینیا شعبی سومالیلند ولا با شعبیا ولا علا مرکب ما تو حیاب بدن و آن ولا قفسن دونان خود حالا لی حق لذیالن که جهیسده حق برحال بدات که حق دقلها حق تعلیمتا یه اسکاشی فرابدن اون دو نیم نلا ولو بدن اینا موسما اینو مذاحونو مرتقاد افتی مذاحون هکینی نشمال لندی ماتو اینا وحینی لحظه وحنا دو نیم مذاحونو کینی ماتو وحنا دو نیم علاقات کلا ولو بدن اینا علاقات چرا قدر و حد قصد دمیکده حیا و نقضه لنا عكرنا وحينا لنا عيدا كهذا شيء ميسس آنيا كانا وحلي بعند كم إذا برلمان كدل كاسيكين يا I'd like to thank you and the President for the kind and generous hospitality that has been extended to the Kenyan delegation. The history between Kenya and Somaliland goes way back, well over 100 years ago, when Lord Delamere moved from Somaliland up into Kenya, into Naivasha, with many people from Somaliland. And therefore, that is why we have a large community of Somalilanders within Kenya. Our delegation has come. We have seen, we have heard, we've met with your president, we have met with the Kenyan community in Somalia, in Hargeisa. We have met with also, Kenya Airways is also here investigating the possibility of opening up trade. وفتيغاني اسوغو جرا حلبانا دا بارلمان كدالكا كين يهي مسولين تكالا دالكاسي ايا وحاي سيدو اوكالا بوغوشو اسبرشا احاي لغاتين حلبانا دا غلاها وكيلا دا سوماليلان عبدالرشيد عبدالوهاب حسين تلفيق عالميغا يونفرسل حرقيسا كنتيغا قبان قابضا اشيروينا حقران اي دوان كوباقين حسبيادا معارد كاهي سوماليلان ايا ماان تشاقاي ان آنو شركان وحبا ودمين arrimaha Soomaaliland faafaynta warkani waxa noo haya wariyahayaga Najib Abdulwali Abdixiis gudiga qaban qaabada shirweynaha qaran ee labada xisbi mucaarad ee wadani iyo uciid oo shir jiray maanta si wada jir ugu qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee wadani ayay ku sheegeen in shirkan ay qabanayaan uu wax u dhimi doonin qaranimada Soomaaliland waxana ugu horeen halkaas ka hadlay gudoomiyaha gudiga qaban qaabada shirweynaha qaran ee labada xisbi mucaarad ee wadani iyo uciid محمد عثمان فضل حزبيادونا مكه قاتين دودن دودن waxay qaateen waa wax loo igmaday xukuumadda waxa loo doortay inay dalka xukunto oo maamusho xisbiyada qaranka waxa loo doorto loo igmaday inay hadii beed maayo xukuumadana la xisaabtamaan kuna socdaan waxaan idin leeyahay gudidanu waa gudi technical ah xisbiyadii qaran oo qaatay xilki ay lahaayeen ayaa doodan qaatay horasada ugu qabteen ugu ma aha wataa la idin sheegayo inaannu hadii abdullahi madaxweynaha isbarbar fadhinay inaannu xisbiyada kulmiyad rag ka madaxda aanu shir gudoon wada ahayn inaannu BBC da ka wada hadlaynay inaan wax allaalo wax inoogu wanaagsanaadi mooyaane shir Somaliland ama dood ay qabatay
oo maanta aynu ka shalayno ama aynu hadii bayd maayo isnaahan waxba kaga xumaaday ila maanta inaan jirin kana ki weeyaan shirbeeleed maaha Soomaaliland uma baahna shirbeeleed Soomaaliland ma geeydo shirbeeleed waa dood qaran oo waxyaabaha xukunkeenu halku marayo maanta halkeenu marayno geed socodkeena dimuqraadiyadeena shirkan ee gudidenu shirkan qabaqaabadiisa waxa saaran tahay shirkan wuxuu yeelanayaa afar ujeedo koob kooban ajendihiisu wuxuu la kori doonaa siday ummada aan ula falgalo laakiin ujeedada koobaad waxa weeyaan dal dimuqraadiya bayna geed socodka dimuqraadiyadeena horu riixno salna maxaa waa doorashooyinka agaysta kale waxa iyaduna dhinacyada ka hadashay gudoomiye ku xigeenka gudiga qabanqaabada kana mid ah xisbiga u ciid Marwo Faadumo Siciid shirkan waxa weeyaan shir muwaadiniinta Soomaaliland loogu talagalay inay ka soo qayb galaan qof loo diiday ma jirto qof laga horstaagayna ma jirto fikirkana cid alla cid laga soo laga horstaagay ma jirto waxaan u jecelnahay muwaadiniinta Soomaaliland ee dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba xor bay u yihiin inay nala soo hadlaan oo ay noo sheegaan fikirkooda iyo xitaa maxaa had agendayaasha haday isleeyihiin mid aanan ku aan ka tagniba jirta inay iyaguna ay fikirkooda ay maxaa haydiin ay noo soo digaan waan soo dhaweynayna waxaan u jecelnahay inaanu dhahno please and please nagala soo qayb gala maxaa haydiin fikradina noo soo jeediya Najib Abdulla Abdihis Televisionka Caalamiga Universal Hargeysa Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ayaa daliil u jeediyay shirkii jubooyinka iyo sidoo kale booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeelada Dhexe faafaynta warkan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Casiis Ibrahim okay Abdullahi Sheekh Hassan gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo shir saxaafadeed wariyasha Muqdisho maanta ugu qabtay ayaa dhaleeyay shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee shalay ku soo gabgaboobay magaalada Muqdisho waxaana uu aragtay ka muujiyay hadallada siyaasadaha madaxda dawladda waxaan maamul goboladna ahayn gobernatore dawladda dhex magacaado ahayn oo maamul ha wadanka ka jiri kara sharciyan aslan waa xaaraanba maamulka meel kama waafaqsan wuxuu maamul goboladii yihiin oo dadku soo doorto oo laba gobol iyo wax ka badan shuruudahaas ay buuxiso dadka deegaanka ay soo doortaan baa wax la yaqaan in gobernatoriyaasha hadda ku meel gaarka ah la magacaabay walow laftirkooda uusan dastuur ku qabin in wareegto lagu magacaabo ay yihiin wax kale gobernatore waa la yaqaan tan kale wasiirka arrimaha gudaha uu ku yiri waa loo dhan yahay mar uu ka hadlayo arrintaas oo dadka jubooyinku waa u dhan yahay waxaan dhihi lahaa wasiir haddii kristunsiga aad ka soo jeeday ama goboladii aad siyaasadda ku matalaysaa hoteelka hoteel ku dhegan shir ku haya macal xildhibaanadooda oo diiday oo qaadacay bal horta goboladii aad ka timid iyo siyaasadda cadaad ku matasho waxay waxa ka qabto ogow intaadan waa loo dhan yahay taas isagana sidaasaan ka leeyahay tan kale holayaabka waxay tahay gudoomiyaha baarlamaanka bishaanu soo dhaafnay sebtembar wuxuu shirka soo furay lix gobol lagu dhisaayo baydhabo oo hadda gogosha taalla iyo erga kusoo qulqulaysa lix gobol lagu dhisaayo sida la sheegay kanna habeen horumarku ka qudbeynayo wuxuu soo dhaweynayo wax ka furiya kana xiriyay saddexda gobol sida loo dhisay iyo sida uu taageersan yahay lixda gobolna saddexda gobol aa ku jirta waxaan la yaabanahay marka ma dadka ilaa heerkaas ay ka fikireen ma kunaan waxba garan oo aysan fahmi karin siyaasad ahaan amba waaqic ahaan marka uu yiraahdo lix gobol ayaa la dhisayaa oo baydhabo lagu dhisayaa marka kalena uu yiraahdo saddexda gobol sida loo dhisan waafaqsana teeba beena kulley mida beena taasna gudoomiyaha baarlamaanka uu idin lahaa xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda ayaa ka hadlay booqashadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya shalay uu ku tagay magaalada Jowhar waxaana gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda oo isweydiiyey halka ay ku dambeysay lacago golaha wasiirada ay ugu deeqeen fatahaadaha ku dhuftay magaalada Jowhar ee golaha wasiirada isu tagay iyo maalmada prime ministerka ay yiraahdeen konton kunaan gobolkaas dhibka ka jirta ku sii dhaqaysanayna taas waxay dalil u tahay inaanay golaha wasiiradu gobolkaasuba uusan ugu jirin cidda ay dowladda u yihiin kuntum qof baa bixiya caadi iyo suuqa jooga golaha wasiiradu inuu masiibada baaxaddaas leh dadka ay geedaha saaran yihiin ay yiraahdaan kuntum kunaan ugu daaqnay waa arrin jaas jaas ah runtii
هيا شكون تكون كنا مالك بحث الله معاك ماذا حوينه شلا وحطي شبه الله ضحى ومصيبة انت هلا وكجرته وضاق البلد وكسو عدان مدن نص ساعة وجوبي مركو تقعي هل كرتون وداوه هروم وقادن هل كرتون وبسكت انا موسنقي وحي وددك كويري وحا اورانا امسان با وحايدين كيني دانت وحوق الداوه امسان مدين كيني دانت ولكن هناك اشياء تتعلق قسم الدولة تتعلق بها هذا أبنك في اسمه يوحى يين دولة كين أنا أقول هذا كلا فضيلا كين يوتيوب عنده نمد مصلحات جار الله يسجلت إسلا شر الدولة كين يوحى كده جوابتين سمال لكن دكت دولة دور بكم هي سياسة تصدق بعض عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في على مجا يونيفرسال مجال هذا مقدشو حل الدولة بلجيم كأي دبوديك تاي محكمة دينتا محمد حسن فويني يسدو كلام دحويني هراء حماني حب أي واحد دجا نده هوسي مادة حماني حب أي كسعدان مظهرات لجسور كدارن تاسي وريها يجا محمد محمود أو آذن أي ففاين تورك الناقص صدر مجال دعدادو iyadoo dawladda biljin ay dib u dhigtay maxkamadeen lagu waday in lagu soo taago maxamed abdii xasan oo loo haysto inuu ka mid yahay aasaasayaasha kooxaha buraadbadeed iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka ximan iyo xeem maxamed abdullahi aadan tiicay balse aan isaga looga in la ayaa hadda dambiga loo haysa ayaa dibadbaxyo looga soo horjeeday maxkamadeynta raggaasi waxa ay ka dhaceen magaalooyinka gudan laba iyo baxda oo ka wada tirsan maamul goboleedka ximan iyo xeeb dibadbaxyaasha oo ku qaylinaya ereyo uga soo horjeedaan maxkamadeynta ayaa waxa ay sheegay in duga xun yihiin in dawladda biljim ay wari xabsi ku sii hayso madaxweynihii hore ee maamul goboleedka ximan iyo xeeb maxamed cabdullaahi macalin aadan tiicay iyo maxamed cabdi xasan afweyne qaar ka mid ah dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in dibadbaxa ay sii wadayaan ilaa inta laga soo deynayo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka ximan iyo xeeb tiicay iyo sidoo kaleeto maxamed cabdi xasan afweyne waxaan raadinayaa ama xaq iga maqan oo maxay ahayto maxamed cabdi taayir ninkaas oo xaq darro lagu xiray oo maxay ahayd dhibaato lagu xiray oo been iyo barbagaado intaba lagu xiray ninkaas oo ganacsada weyn ah oo dambigaas wuxuu ku leeyahay aysan jirin oo xoolihiisu meel kasta ay yaalaan sodomaa hindiya ganacsada weyna soomaaliya oo dhanna ay taqaano waxaan ka codsanaynaa dulmiga iyo dadarada lagu haysto in laga laabto laguna soo daaya ninkaas dulmigana lagaga laabto ka hadlayaa xariga labada muwaadin oo la yidhi waxaa lagu xiray dibjibka lagu xiray haddii aanu ka warbixinno ninka la yidhaahda afweyne maxamed cabdi ma ahan dembiile ma ahan والله ما سبتين سلامك بعد الله عن عبارين إن ذلك حد جذب كان لجوس مي أو حري مدحويني هراء حبيني حب عبد الله محمد تيعي يو محمد عبد الله محمد حسن أفوين عبارين تزعم شو تدين إن ذلك نمك قبض كيس مدين هاي أنت سو خلق يا حريي وقت جي بلنت لا لقى إلا حد يرنا وحبط عبدا أنا أدون كل عرق وحلا يحب عبدا كان في كل هاي أو أي حرين ولا بيتشم كا هي عبارين إنا ما هن مركي وجوه الرئيسي أدبت بحنو عن أو كليتا واللغة سهر جدا حرق اللغة اسم دحويني هراء مع ملقبلات كحمان يحب يا محمد عبد حسن وكرعه ديجان هو اسم هذا مع ملقبلات كحمان يحب محمد محمود وادن تيفيك عالمي يونيفرسال عدادو maayirka magaalada turko ee dalka fiinland oo maalmahan booqasho ku joogay somaliland ayaa maanta waxa uu la kulmay dhigiisa magaalada berbera iyo sidoo kale badhaasabka magaalada berbera faafaynta warkani waxa magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil nooga soo diray wariyahayaga yasiin jaamac ali maayirka magaalada turku ee dalka fiinland iyo xildhibaano la socda oo dhowaanahan ba booqasho ku joogay somaliland ayaa saaka waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada berbera dhigiisa duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo barasaabka gobolka saaxil cali maxamed cilmi kulan ballaadho ay wada qaateenna waxaa isku wadaarsadeen sidii wax badan laysku wadaarsan lahaa aaraa badanna loo kala qaadan lahaa haddaba kulankaasi kadib ayaa
مايركا مقالده تركو دلكا سفيلا مستر سبو وحولها اللي صحافته السقوس ومال لو كوماني وحيا باي خبصتي يا ترجي بيش تطلع تون اوروبان يا بويرت مايشن انت että tämä Somalimaa on rauhan maa ja teillä on hyvä kehitys menolla ja toivon. Dadka kalena xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Barbara ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeer ku tageen kawanka xoolaha lagu qalo iyo waliba suuqa khudradda iyo raashinka lagu kala iibsado ee magaalada Barbara. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ay doonayeen in ay xogogaal noqdaan xaaladda dhabta ah ee shacabka ganacsada yar haysta ay ku nool yihiin. Halkan maanta hawsha ugu weyn aan u soconaa waa kormeer iyo u kurgal xaaladda xaaladdan caafimaad ee suuqan sariibada meat market-ka oo ah meesha aynu ka adeegano. Haddii nadaafadeedu xumaatana caafimaadkeenu xumaanayo. Waxaanu kormeer u maraynaa goobtan sariibada qaybteeda hilibka. Waxaanu doonaynaa maanta waxaanu dadkii aad doorateen, dadkii aad ku tacabteen, dadkii inay idin hogaamiyaan oo baahidiina ay daraasadeeyaan aad u doorateen. Marka waxaanu dhegaysan doonaa tabashadiina wixii aad u baahan tihiin si wada jirana aynu wax ugu wada qabanno. Yasin Jaamu Cali, TV-ga Universal, magaalada. Ururka qareennada gabdhaha Puntland ayaa markii ugu horreysay lagaga dhawaaqay magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane. Ururkan u qareemida dadka u nugul dhibaatooyinka sida dumarka, caruurta, barakacayaasha iyo qaxootiga ayaa xafal lagu soo bandhigayay waxa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland, mas'uuliyiin ka socota wasaaradda haweenka, madaxda jaamacadda BSU iyo marti kale. Mid ka mid ah xubnaha aasaasayaasha ururkan u qareemida dadka u nugul dhibaatooyinka oo lagu magacaabo Fadxi Xirsi Cali ayaa TV-ga caalamiga ee Universal u sheegtay waxyaabaha xilliga kan ku soo beegay aasaaska ururkaasi iyo waxa uu hiigsanayo. Waxaa ku soo beegay maadaama ururku uu yahay urur sharci ah oo u qareemista haweenka iyo dadka u nugul dhibaatooyinka. Waa xilli ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed in laga caawiyo, in loo qareemo ama si lagu soo saaidiyo sharciga. Waxaana keenaysa fursad waxaanu u helnay inaanu barano Faculty of Law and Shareeca. Marka sidaas daraateed waxay nagu kaliftay baahida bulshada markaanu aragnay inaanu sameyno ururkan, markaanu aragnay siday ugu baahan yihiin saldhigyadu, markaanu aragnay siday ugu baahan yihiin maxkamaduhu, ayagoon gabdhuhu u sheegan karinin nin wax. Sidaas daraadeed annaga oo gabdhaa ay wax noo sheegan karaan. Baahida ugu weyn oo nagu sababtay taas weeyaan. Qaar ka mid ah madaxda dowladda Puntland, maamulka jaamacadda BSU iyo qaybihii kale ee lagu martiqaaday madashan waxay sheegeen in tani ay tahay arrin muhiim ah oo loo baahnaa in la helo gabdho u qareema dadka u nugul dhibaatooyinka iyada oo la raacayo sharciga iyo cadaaladda. Wasiirka dowladda maamul wanaagga dowladda Puntland Mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa ka sokow soo dhaweynta ururkan u qareemida haweenka Puntland waxa uu sheegay in garsoorka uu yahay mid aan laga maarmin balse si loo xoojiyo uu u baahan yahay in loo helo dad aqoon buuxda u leh. Garsoorku waa meelaha aan nagu jilicsannahay oo saddexda hay-adood ee dowladda saddexda tiro dowladdu ku dhisan tahay oo dowladdu ka kooban tahay oo ah heerdejinta iyo fulinta oo xukuumaddiiya iyo garsoorka. Waxaan oran karaa meesha mar walba dadweynu aada uga sii cawdo oo aynu u liiganno waxaan u malaynaya inay garsoorka tahay iyadana dad aqoon leh in la xoojiyo oo lagu kabo weyn. Ururka u qareemida dadka u nugul dhibaatooyinka sida dumarka, caruurta, barakacayaasha iyo qaxootiga oo lagaga dhawaaqay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay oo noociisa oo kale ah looga dhawaaqo Puntland. Waxaana gabdhaha ku midaysan ururkan ay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ka barteen jaamacadda BSU xarunteeda magaalada Garoowe. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garoowe.
daawadayaal warbixintaasi waxay u dambeysay warkeennii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studiohiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur, anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay ba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.